shirkadda caalamiga isgaarsiinta ee Somtel ayaa maanta waxa ay daafurtay adeega cusub ee 4G. Munaasabadda lagu daafurayay adeega cusub ee 4G ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka sare ee shirkadda Somtel iyo sidoo kale culimaadiin wax garad salaadiin bulshooyinka qaybeeda kala duwan. Munaasabaddan lagu daafuray adeega cusub ee 4G ayaa waxa uu goorreyntii ka hadlay maamulaha shirkadda Somtel ee gobolada galbeedka Soomaaliland Cabdi Qani oo ka warbixiyay adeega 4G iyo waxa uu qabanayo bulshada. Waxaana uu yidhi: maanta waxaan mashquulnahay xafladii daafurka adeega 4G inagoo ogsoon in barxadda internetku ay soo martay xaalado kala duwan oo kala dambeeyey. Waxaan maleeyaa dadkeenii markii guureysaa 2002 adeega internetka, taasi oo inta badan adeega internetka laga isticmaali jiray meelahaas internetada ama PC-yada la isticmaali jiray oo dadka isugu yimi jiray, kaasi oo aad ugu koobnaa adduunyada inteeda kalena aadad ku dhexi karayn haddii aan haysan internet. waxaa markii nala timiday in shirkadii ay keenaan adeegii tuushi wajii baa keenay, wajigaasoo laga isticmaali jiray dayab loodan jiray, dayabkaasi oo ay dadku ku keedin jireen oo ay ahay inuu time ku qaato hal war oo dirasa maxal iyo diraso un dadku ku qaato. waxaa lagu jiray tuushida la bixisay, tuushigana wuxuu la soo istaagay markii la keenay smartphones. sidoo kale inta ay munaasabaddan socotay waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Somtel iyo sidoo kale Dahab Shiil Group. waxaana yidhaahdeen: maanta sharaf weyn bay noqotay runtii inaan shirkad caalamiga ee Somtel ay maanta ku daafurto aaladda casriga ee loo yaqaano 4G ee magaalo madaxda gobolka Awdal ee Buurhakaba. shirkaddu sidoo kale waxay heeray shirkadda Dahab Shiil ee Somtel, runtii aan ka Dahab Shiil Group isla wadanahay. waxay maxaa ku dhaxweeye maanta idiin soo jeedinaysaa inay kaa qabtirso adeega internetka horuntii baahi weyn loo qabay oo gobolka su-aalo badan la isweydiin jiray la odhan jiray halka 3G-ga maanta la joogo talo shirkadu maanay kor uga kacayna. markaa su-aalihii aad isweydiinayseen aad lahaydeen maxaa ku dhaxwey shirkadda dhanka kale. intii munaasabadda lagu guda jiray waxaa iyaguna hadalla ka soo jeediyay salaadiin culimaadiin iyo sidoo kale bulsho weyntii ka soo qayb gashay daafurka adeega cusub ee 4G-ga. runtii waxa weeye faa'iido weyn loo soo kordhay oo ardayda usoo kordhay oo aqoontoodii ballaadhinaysa. ee maanta inoo daahfuray adeega cusub ee 4G ee internetkii xawaarahaygu sarreeyo ay maanta inoo daahfureen Somtel. shirkadda Somtel ayaa shirkadu taagan sidii ay u horumarin lahayd bulshadeeda adeegyo casriyan ugu soo saari lahayd. waa Shucayb Maxamed, kaan Shucaybigaas telefishanka madaxa bannaan ee Bulsho TV magaalada Boorama.